caabuqa corona virus ayaa xanuun dunida farabaas ku haya. Dalalka ayaa tallaabooyin kala duwan qaaday kuwa si ay ku xakameynayaan xanuunkan, waxaana la joojiyay duulimaadyadii kala duwanaa ee dunidu isku kala safri jireen. Dalalka qaar ayaa xidhay xuduudahooda cirka dhulka iyo badda. Haddaba qaab noocey ayuu saameynaya geeska Afrika oo ay ku taala Soomaaliya. Wadamada Kenya iyo Ethiopia ayaa laga helay xanuunka corona virus, halka Soomaaliyana kiiskii koowaad laga helay maanta. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed umadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama keyskii ugu horreeyay oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jiray muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airport-ka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaado caabuqa infection-ka coronavirus. Maamulada kala duwan ee ka jira dhulka Soomaalida ayaa qaaday tallaabooyin looga hortagayo xanuunka coronavirus ama COVID-19. Madaarada Hargeysa, Muqdisho iyo Garoowe ayaa la dhigay kooxo caafimaad, kuwaasi oo baadhaya dadka ka soo dega madaaradaasi. Xuduudaha kala duwan ee dhulka ayaa iyagana la dhigay kooxo kala duwan oo baadhaya dadka halkaasi ka soo gala. Soomaaliland ayaa iyadu guddi u saartay loogu talagalay inay ka hortagaan xanuunka coronavirus. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inay si adag uga hortagi doonaan xanuunkan. Waxaan saqabnaa warwar adduunka dhammaan qabo gobolkeena la soo dhawaaday. Dhowrta waxaan magacaabay shan wasiir oo hoggaaminaya arrinta oo shaqo qaran. Shanta wasiir oo kala ah sidoo kale hoggaaminaysa caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiliga dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas'uula. Marka haddii loo baahdo talaabo la qaado, culayska weyn isagu saarmaya. Amnigina isaga haya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna mamnuucday qaadka ka yimaada dalka Kenya iyadoo loo sababay xanuunka coronavirus. Dhulka Soomaalida ayaa waqtigan aan qaadi karin xanuunkan. Xanuunkan ayaan ilaa hadda loo haynin dawo. Qofka marka waasiba xanuunkan ilaa 14 cisho lama ogaan karo inuu haleelay xanuunka corona. Waxaa jira ka hortag la samayn karo si aanu xanuunku dadka ugu dhicin, kuwaasi oo la joojinayo goobaha ay dadku isugu yimaadaan, goobaha kubadda cagta lagu daawado, goobaha waxbarashada, iyadoo dowladaha Kenya iyo Ethiopia ay madnuuceen muddo koronada kubadda lagu ciyaaro, iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ay dadku ku kulmaan. Hoggaamiyeyaasha Soomaalida ayaa iyagu wali aan hakin goobaha kala duwan ee dadku ku kulmaan. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.